Assalaamu alaykum dhamaantii asxaabta waxaan la joognaa dhamaabuun bay raadaan ma musiishi ma raadaan ma waxaan raadaa hal abuur ma waxaan raadaa maxaad jacayshaa magaca ugu qorta badan jacayshaan lagu yeero intaada fanku hawo ninkii isku jiitay balo wuxuu dhan ah midna markaas kireemish war maxaa wax waa 25 waxa la galay markaas tiska wax ugu tiimis wax ugu tiimis horseed baan ku faraxsanahay in magaca bartamaha magaca burco ku kulano inagoo muddo fogino kala diska keen dambaysay waxyaalaha tiimis sidoo kale horta maxaad ugu jacayshaa maxaa fanka maxaad ugu jacayshaa heesaha maxaad ugu jacayshaa majaajilada maxaad ugu jacayshaa tabadeed sheekooyin ama qisada riwaayada markaa qoray aan ugu jacayahay ay baxday qisadii kugu qosolka badnayd adiga laftaada la qoshay la tabay waxay ahayd horta riwaayad ahaan hadaan ilaahay wax qisadii iga qoslaysay ismacuud baa ismacuudii Soomaaliland oo aan ka noqotay ah bulshadaada ku jecel oo dhan hada la wiiyo maanta in yar oo wax weyn gol ka fula oo sheekay oo qosol badan uga sheekay waxa uu sheekin lahayd kala sheekooyinka ugu weyn iska dhaadheer yahay qosol la lahaadaan oo iska dhaadheer yahay magaranaysa laakiin waxaan uga sheekeynaa sheekada shorto gaaban ee gabadha galaaba bar lagu yidhi ninkaagu waa dhintay beedku ninkaa abii baa ku ninkaagu waa dhintay taa kuma dhaa oo yoodu sidii aad isku leeyahay yaa tii bilow qolada simkiin qabstaa inkastoo inuu ma yeyna maqlayaan ina fahmi absoori oo ka baarantay waxa way abdullahi sinu soo gabagabeena heesha lahayd mid kamid wax jira abdullahi cali shaqaado heesta maxaa nagaa xusuusta dhalanteed ka aduuni mudibayo dangada u hayo dhabada guraya dhaxsawahay hooy dhalanteed ka aduuni mudibayo dangada u hayo dhabada guraya dhaxsawahay haduu iga dhaanshay iga dhaanshay haduu ibuux dhaafshay buux dhaafshay dhalintii ka hadho dhitinayaani halku iga la dhaco nasibkay hoy haddii dhoolay jacaylku aniga uu i dhaafi waayo dhibaatadu waa mid qorano.